مسؤولين كلا دوغن وزارة تحرير كقول ياشا يا ريمها الدستور كسومال لان ايا ما انت شغالها وزارة دا يا سيدو ياشا قبل دا اقاسم واحد يدا اسوك قبل قبل يتابر السعودية من دلوا بلودا كاسي اوكو ساب سنة برشادة دستور يا سيدي كور لوكو قاد لها ريمها الدستور كسومال لان مناسبة نوكا قبسون تي حارون تو وزارة تحرير كقول ياشا ايا وحكا سوقيب غلي حير الاليها قود اي قران كسومال لان يو اقاسمها حقوق الانسان كا قدوميها قود دا شروع دا اي قولها قورتي دا حلبان محمد حريد روبلي agaasima waaxid iyo yabadeba shaqala weynaha wasaaradda ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay oo faahfaahin dheer ka bixiyay ujeedada iyo mowduuca uu daarnaa tababarkaasi muddada labada bilood ah soo socday agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha maxamed labeeye tababarkaasi ku saabsanaa dastuurka qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland oo socday muddo ilaa laba bilood iyo runtii xogaaya kiiba waxa weeye maanta aanu doonayna inaanu halkan ku soo gabagabeyno dadkii hawsha ka qayb qaateena u mahadnaqno dhinaca kale waxa iyaguna halkaasii hadalada iska si daba qaatay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland iyo agaasimaha xuquuqul insaan iyo xildhibaan maxamed xareed roble waxayna wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ku amaaneen dadaalka ugu jira kor u qaadida arrimaha dastuurka runtii way fiican tahay in dadka la baro dastuurka waayo ma wada yaqaanaan dadku gaar ahaan waliba wasaaradaha wasaaradda xiriirka golayaasha laga bilaabana aad bay fiican tahay in shaqaalaha dowladda la baro waa muhiim runtii talaabada isbeddelka weynaad muujiseen ee wasiirku ka weyn ku yahay aad baan idinka mahad celinayna waan aaminsanahay wasaaraddu inay tahay laf dhabar ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqayso oo ay maxaa dhahay ee ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay kaasina waxa weeyaan dastuurka waxaan u maleynayaa qalad kasta oo dhaca bulsho qalad laga ma waayo iyo qabyo labadaba waxa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay inuu ku heli karaa markaynu dastuurkeena aynu baranno oo dabadna aynu ku dhaqanno wuxuu noqonayaa dabar ummada markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro wadada uu leeyahay markii munaasabadan soo gabagabowday waa halkaasii shaada sharaf lagu maamuso shaqaale iyo agaasimayaashii ku jiray tababarkaasi iyo waliba macallimiintii bixinayay tababarka Cabdisamad Jaamac Ahmed Cabdisamad Girre Talafashkariyal Hargeysa.